مشرح مدحوينها دولد قبلت كجل مدوق أحمد عبد كارية قرقر أي قاري مقالد دوس مريب عاصمة كجل مدوق وعنا قرون كديارة عاصمة دوس مريب كسودوية عدد وينها دو ترابضن سودوية تاسي كدب وعور باهين تلاها لي مشرح مدحوينها كجل مدوق أحمد عبد كارية يسوقو كهضية أي واحد الذي شي كمدها سودوية طيب أنت كدب باكو فرحسنا هاي يعني مركز كسول لابطي عاصمتها دولت قولات كجل مدوك ادو سمريب يضا رنتي ان هرمر بدن لغا سمييي لغا صوب باللابو ديبا شيسينتي لكينو مانتي او اي تاي افر يتوانكي جنوري او بارلمانكي لباد قل مدوك او نودي سنيهي رنتي قولوين باللقاري هور صعودين بالا سمييي ان waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay guushaas la gaaray waa ma celinayna dhamaan qaybaha ka kooban yihiin waxa raba sidoo kale inaan ayadana iraado baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka galmudug baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka galmudug hambalyo mudanayaal iyo marwayn xilkiina iyo hawshiina la idin idmaday Allaah inuu garab galo runtii waxaa la soo maray jid dheer oo cadeynaya in ay reer galmudug go'aansadeen inay hore u socdaan dhinacna iska dhigaan wixii dib u dhaca aniguna waxaan u soo diyaar garoobay hore socodkaas iyo horumarkaas inaan ka qayb qaato ku hoggaamiyo waliba insha Allah ta'ala intaas waxaan rabaa inaan u daayo mahadcelinta ma rabaa inaan baarlamaanka iyo howlahoodii iyo aan ku sii dheeraado intaasaan u daynayaa gabadhii musharax axmed cabdi kaariye oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay iscasilaadiisa sanad uu gudbiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre isugu ka hadlaya ayaa waxa uu yiri mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa in halkan aan kula wadaago waxaan ahaa wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya maraana diin cadeeyo halkan kugu cadeeyo insha Allah inaan baneeyay xilka wasiirnimada xukuumadda federaalka Soomaaliya istiqaaladeedii waxaan u gudbiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xasan Cali Qeyre waxaan ugu mahadcelinayaa marbaalkan ugu mahadceliyo madaxda qaranka gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muddadii fursadii ay siiyeen ugu mahadceliyo muddadii aan soo wada shaqeynay iyo kalsoonidii aan ku soo wada shaqeynay inaan uga mahadceliyo waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan uga mahadceliyo golihii wasiirada saaxiibada ahaa ee aan soo wada shaqeynay muddo 3 sano ah waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahadceliyo wasaaradda howlaha guud wasiirka wasiir ku-xigeenka agaasimayaasha shaqaalaha dhammaan inaan ilaahdo mas-uuliyadiina si wanaagsan insha Allah Allah ku garab galo waxaan rabaa inaan jaaniskaas maadaama aan ku jiro howl kale aanan ka xayirin umadda Soomaaliyeed ee loogu adeego oo ugu adeego qof kale oo Soomaaliyeed xaq u leh inuu ugu adeego waxaan rabaa mar labaad inaan madaxdeedii madaxdii qaranka u mahadceliyo sida wanaagsan habooneed ee aan howlihii ay ii idmadeen oo ummadda Soomaaliya ii idmatay aan u soo wada wadnay inaan ka mahadceliyo aad iyo aad u mahadsan tihiin ma raba inaan waqti dheer ka qaado waa la daalan yahay waa muddo la taagnaa waxaan leenahay insha Allahu Ta'ala doorasho waxaan filaynaa galmudug sida howluhu ku socdaan noogu dhacda si xor iyo xalaal ah aan lahayn caqabad laga fogaado wax kasta oo keeri kara inay noo keenaan dib u dhac haddii tahay dhinaca siyaasadda
iyo haday tahay dhinaca habsami socodka doorashada intaba in laga dheeraado laga fogaado laga dhowrsado wixii keenaya galmudug wax dhibaalkeeda haba yaraatee xamse jaamac xuseen xamse wowo